dhegaystayaal halkaasi aad welinaga dhegaysanaysaani waa idaacaddayada evening edition oo idinkaga imanaysa washington qaybta afka soomaaliga ee v o eda waxaana si toosa nooga dhegaysanaysaan mawjadaha 92 mitirbaan adduunka oo dhanna waxaad hadda iyo mar kastaba nagala socon kartaan barta internetka ee somali v o a com magaalada lascanood ee gobolka sool ayaa xasiloon tan iyo intii maalmihii aynu soo dhaafnay uu dagaal ku dhex maray labada maamul ee somalilan iyo puntland agagaarka magaalada hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in biraha laysu soo faysanayo oo la dareemayo abaabul dagaal iyo guluf colaadeed oo labada dhinaca goorda weyto ayaan haddaba khadka telefoonka kula xidhiiray wasiirka gaashaandhigga ee jamhuuriyadda la magac baxday somalilan cabdilaahi cali ibraahim oo isagu jooga magaalada hargeysa waxaan ugu horreyn ka weydiiyey yaa hadda haysta magaalada lascanood magaalada waay nabadoon tahay way degan tahay ciidamada nabadgelyadeeda iyo securitygeeda ilaaliya waa ciidamada somalilan ee jooga meesha nafsideedaba maxaa laysku hayaa hadda waxaa laysku hayaa dal baa laysku hayaa xuduud baa laysku hayaa waxaa laysku hayaa dad xornimadooda iyo caburin lagu hayo baa laysku hayaa wax kale oo laysku hayaa hadda colaadii ma soo afjarteen wasiir mise ciidamadiinu waxay abaabulayaan dagaal kale annagu dagaalka marna ma abaabulo ciidamadeedu nabadgelyaday abaabulaan wanaagay abaabulo haddii dadka reer lascanood wasiir ay iyagu go'aansadaan in lascanood aad faraha kala baxdaan labadiina maamul ee somalilan iyo puntland idinku ma ku go'daan arrintaasi waaayo dadka lascanood ee iyagaa go'aansanaya dadka lascanood waa dadkayagii waa kuwaan u hadlayno waa kuwaan u dagaalamayno waa kuwaan u dhimanayno waa kuwaan u dhaawacmayno waa kuwa mas-uulka aanu ka nahay weeyaan dadka lascanood ma aha dad shisheeye oo meel kale ka yimi ee ninkaa shisheeye ahee meel kale ka yimi ha garto oo isagu faraha ha ka laabto gacantana ha kala baxo hadda waa maxay wasiir taladiinu idin qorshaa annaga waxa noo qorshaa inaanu sugno xuduudaha somalilan ay leedahay nabadgelyo ku gaadhnayaa iyo dagaal ku gaadhnayaa cabdullaahi cali ibraahim wasiirka gaashaandhigga ee somalilan oo isagoo jooga magaalada hargeysa u warramayay cali cabdi xaraare oo jooga magaalada tan washington